أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا لي ولا شن أمير عاد بن سلامي عاد بن سود وين ما شاء الله ولا لي سود واد أرد سب هور عدنا لو جوكتين تب سود واد إن شاء الله أرد كومنت إيسو بحنا ولا عاد بن بحسنتين إن شاء الله ولا لي هاي عشر كي حالي كي رواق عدان أركين رواق مهم ويان وإن أدان ورواق هل كان لينكين تاني سود إن شاء الله عشر كاسيو دي بقفن إن شاء الله مقرأتي marka caa waxaan rabaa inaan pronunciation macnaheedu sida erayada salaanta greeting ama arta salaamaha sida erayada qaar kood marka maxay ra dadka ku dhawaaqayaan iyo sida loo qoro marka qaar kala duwan yahay ma fahantay dhawaaqas waxa weeyaan warka ma aha muhiim ma aha inaan u qortid saas markaste laakiin waxaan ku barayaa lacala dadka markay ku hadlayaan hadaad maqashid inaad fahanto wax sida uu yahay macnaa ma garta ayaan rabaa inaan fiiso Allah halkan what are you up to? What are you up to? One word again and what are you up to? What are you up to? One normal. Lakin dadka marka qaar ku saa ugu ma dhawaaqaan, saa loogu ma dhawaaqo. Marka waxaan rabaa halkan what are you up to sidaad waa maxay? Waxa weeyaan business maxaa ka cusub? Maxaad suubinaysaa? Marka waxa weeyaan waxaan anigu ka ogeyn macnaha marka life nooshaada maxaa ka cusub baad iiga hadlaysaa? What's up to? Waxaad u isticmaal dadka aad taqaanid. People are you know dadka aad garanaysid ayaad isticmaalaa insha Allah. So, what are you up to? Hadaan ku dhaho, oh, aniga, you know, maalmahan shaqo cusub aan helay, iskoolkii aan wali wadaa, adigu qof waxba u sheegaysa, wixii ka cusub marka ama waxaa suubinaysid, xataa wax cusub inay helaan laga yaabaa. Laakiin waxyaalahaas marka waxa ku jirta, waxa ku jirta baa u sheegaysa insha Allah. Marka waxay la mid tahay maxaad suubinaysaa maxaa cusub oo kala weeyaan waa isku mid insha Allah maxaa weey marka lagu dhawaaqayo waxaad maqlaysaa erigan what are you up to what are you up to maqlaysaa maxaa maqlaysaa what are you up to what are you up to what are you up to until we like what are you up to maqlaysaa waxaad maqlaysaa what are you up to ama waxaad maqlaysaa what are you up to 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 intaba hadaan maqashid waxaa laga wadaa what are you up to what are you up to lis marka soo buubsiyo what you up to am what you up to what you up to magarate marka dad saasay ugu hadlaan insha Allah anigu ma isticmaal riyalad darbo ma isticmaalo laakiin waxaan u arkaa inuu yahay war xaafadeed daas ayaan u arkaa war xaafadeed ma arkaa ayaan u arkaa soo ma isticmaal aniga laakiin qofkii rab inuu barto ama isticmaalo iyo friends kula hadshi doesn't matter oo kula hadli kartaa adoo ku jiraan laakiin schoolka iyo meel muhiima iyo shaqada iyo hala tagin ma ka fahmino hala tagin insha Allah marka here what you up to what you up to what you up to what you up to hadaan maqashid waa maxay what are you up to that's been a meter marka waxaad ku jawaabisaa marka xaalad waxaad ku jirtid nothing I'm just relaxing at home I'm just relaxing at home. Nothing, I'm just relaxing at home. Mugarte. Maya, waxaan baxmaan ma hayo gurigu baan joogaa iska nasanaya. I'm just relaxed. Waxaan ahay qof gurigu ku nasanaya gurigu iska jooga. Waxba ma hayo maanta waan nasanaya. Nothing, I'm just relaxing at home. Gurigu baan joogaa maanta waan nasanaya. Mugarte. Waxaad dhigi kartaa nara. Nara also waa nothing. Nothing dadka nara. Nara. Fan nara iskaana ba saan kuu sheega waxaan anigu isticmaala maha laakiin dadka qaar kuway ku hadlaan nara amkaste anu ma jeclaan anu like to use that thing nara can feel inuu yahay xoogaa sida ku tilmaamo just inu war hooseed yahay mafahmi inuu waa laga run yahay here erigan jeda nara here waxaa ku hoos qarsan I just woke up so I the maqas nara just woke up nara just woke up That means I just woke up akud maqan I the maqlas nara just woke up nara just woke up means waxbana hadaan ka kacay waxbana hadaan ka marka id way ku qarsoon adoo ku dhahday way I just woke up so nara just woke up nara just woke up so I the mamrektal kuma soo dhacayse markaa dadka sometimes saas way hadlan insha Allah halkan waa maxay what do you do What do you do? What do you do sidaad waa maxay? Waxa laga hadlayaa shaqada. Shaqada qabta muxuu tahay? Ayaa laga hadlayaa. What do you do? What do you do? How do you do waa maxay waa salaan weeyaan? How do you do what do you do? How do you do? Hadii lagu dhaydo means
adugu soo celinaysaa, ma loo baana wax kaa, waa see tahay, waa see tahay, waa labo warkaasi jawaabtiis asunbaa la isku celiya. How do you do, sheekadu way kala xirantaa intaa. Marka inta waxa waaye, what do you do, what do you do means waxaad qabatid shaqadaadu maxay tahay, shaqadaadu maxay tahay. Marka waxaad maqlaysaa, what you do, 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 inta lagu dhihi lahaa, how do you do, waxaad maqlaysaa, what you do, what you do. What you do means, what do you do? Shaqadaadu maxay tahay? What you do haddaa maqasho, dadkaa kula hadlaya waa maxay, waa maxay? Waxaa laga wadaa shaqadaadu maxay tahay? What you do? Sidaana loo qoraa. What you do? Ku dhawaaqa mujada. This is the way. Laakiin kan ayaa saxa. This is the way la isticmaalay. This, I don't use it. Anu ma isticmaalo. What you do? What you do? Calaa kulli xaal. This one, insha Allah, try to use this one. What do you do? You know, or yeah, what do you do? What do you do? I'd rather be what do you do into what you do, what you do. Anyway, waxaa laga wadaa, what do you do for work? Means shaqo ahaan maxaad qabataa, maxaad dhihi kartaa, I'm a teacher, I'm a student, I'm an engineer, I'm a farmer. You can wax allaal waxaa tahay baad u sheegaysaa qofka, ma gartay? Inshaallah. Marka walaalay caawa cashar intaas baan rabaa inaan idinka baro erayadaanayti. Or sometimes hadaad maqashaan aad ku wareerin waxay kala yihiin, what do you do, is yar dadka waxay ku dhawaaqayaan waxaad maqlaysaa, what you do, what you, what ya, is like what ya, what ya, what ya. Waxa waaye, what do you do, intan oo laisku soo qabtay waa what ya, intan mujada waa kan iyo kan waa what do you oo laisku soo qabtay, waxaa laga dhigay what ya, what ya, okay, what you do. Kii kalena waa maxay, kii kalena waa kana, yeah, this one, what are you up to, so right here, what are you up to, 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 I'm here, waxaa dhihi kartaa, watcha, watcha, watcha up to, watch, watcha up to, watcha up to, marka waa ka walaalay intaas aan rabaa inaan baro inshaallah, qari caafimaad baa idin rajeynaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.